كوبيو تدباتن قبضو دو قيب كاها برامج راشاقا قارن اي قبل كا او دليا واحا ماانتا سرسميا لوغو سو حري تو بر مدسد حبلود احبا وغا سو عدي جامعة دا عمود اي مقالة دا بورما حفلة دا حريتان كا تو بر كا برامج راشاقا قارن اي قبضا اي قبل كا او دليا واحي كا قبصون تي خول كا جامعة دا عمود اي مقالة دا بورما واحانا مناسبة دا قبضا هني لوغو سو حري اي برامج راشاقا قارن اي قبل كا او دل كاسو قيب قلي بدي مسؤولين تجمع عدة عمود مسؤولين كل دوان وقصوا عتي سومالي لان يا قسمها برامج شاشقة قرن أي سومالي لان محمد حسين مؤدين كا وحنا وجوهرنا هالكاسي قبلها نتوبر كبرامج شاشقة قرن قبل كأوضل لما يستيك لا هاد لي مسؤولين تجمع عدة عمود يا مسؤولين تي كل دوان إذا قصوا عتي حكومة سومالي لان وحنا يدمان تود بقاديان قبلها ندم يستي برامج شاشقة قرن قبل كأوضل تطبعات يكودن قبل waxay ka socdaan imtixaanka ku guuleystay lix jaamacadood jaamacadda Amuud gabdhaha ku guuleystay waa lixda gabdhood jaamacadda Eelo waa toddoba gabdhood jaamacadda Edna waa hal gabadha jaamacadda Armas waa hal gabadha jaamacadda Horn International waa hal gabadha jaamacadda Jigjiga University waa hal gabadha tirado وتطبعات اليوكو هذا قال انتبه سي وهو ذا قال انتبه يال انتري او جامعة ذا كسوا بحي مد ولي بقف ولي بدر دارك وصوق اتاي كوي عمود كبحين عنا قال قم كسين لي وانفاق اغلبية ذا وحل يقول سيدي اللي احنا ما شاهد انا تسعر قادنا ايا كوبي اللي احنا با عمود ينبستي انت قال لك جامعة ذا انك لكي مادين تطبع الى ايا جامعة ذا كلابا هرانو يدين در داري waxaanu idin ku dardaarinaa oo labaad oo mar labaad saddexna ilaahay ku xidhnaada ila intaad ilaahay ku xidhantiina wax waliba waa inoo hagaagayaan ammaanaan idin ku dardaarinaa xil baad wada qabanaysaan xafiiska igu hooseeya haddii laydin dhibo waa xil waqtiga ha akranina baashaal iska ilaaliya dadka u kale xanina qabiil iyo qaran meel mooda galaan horaan idin ku sheegnay waanu idiin soo ducaynaynaa anana noo soo ducaya barnaamijkanna waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waa barnaamij haraburkiisa uu leeyahay ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi barnaamijkan wuxuu weyn ayuu tari doonaa isku xirka waddanka horumarka nabadgelyada fahamka qaranimo oo waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah waxaan aad ugu faraxsanahay in 82 qof oo baaba caafimaadka ahi ay maanta halkan soo fadhiyaan waxaad sheena boor midaysan idinkoo saynis bartay idinkoo caafimaad bartay ayaa haddana heshaan barnaamijyo kale iyo aqoon kale oo aqtisan waxaan ugu hoobaa inaad maanta ka dheeraynaysaan intii hore runtii aad baan ugu faraxsanahay bahda caafimaadka oo ku tusan yahay doctor wal abdulle iyo karaamadeed iyo sharafteeda sharaf weyn bay maanta tahay waxaa kaloo yadna muhiima jaamacadda Hargeysa 1945 haro iyo hore inta ugu badanay bahda caafimaadka jaamacadda Amuud wax aad iyo aad iyo aad qiimo labay samaysay annagu waxaan u keenay outline kaliya laakiin materialki la baranayay ee saddexda bilood baranayseen macallimiintii ayaa research sameeyay iyaga soo baaray iyaga ka sameeyay bugaagtii qiimaha lahayd iyo tacliintii aad barateen waxay naga mudan yihiin abaal fara badan muddada ay ka dambeeyay idinkuna January baa bilowdeen muddadaasaa sugaysaan ilaa May inta ka hadhay ilaa May fasax baa ahaanaysaan insha allah haddii alla yiraahdo muddo fasaxa galaysaan fasaxa kadib bisha June ku talagala intaana baylahdiina iska soo qabsada maadaama saddex bilood tara tobabar kusoo jirteen ee rajo fara badan buu qaranku idinka qabaa waxaa la rabaa inaad noqotaan tusaale u noqotaan bulshada oo dhan waxaa la rabaa inaad noqotaan tusaale da'diina iyo gadihiina intaa isku facaatihiin iyo bulshada dhammaanteedba wax fara badan baa la idinka rajaynayaa mudnaanta mudantiina waa la siinayaa ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inuu guuleysto qaranka Soomaaliland oo dhan jaamacadda Amuudna ilaahay ha ugu sii wado gobolka Awdal oo gobolka Hormoodka ka Soomaaliland tusaale ahaan mar walba wax laga dadeeyo wax fara badan hore laga soo dadeeyo hadday noqoto wada samayn hadday noqoto maamulka biyaha shaaba waa arrin aad u qiimo leh oo tusaale u ah oo gobollada kale in laga hirgeliyo tahay gabagabadii munaasabadda 17-kii gabdhood ee dhammaystay barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal waxaa la guddoonsiiyay shahaadooyin. Waa Cimraan Xuseen Aadan, Muqbaaya Telefishanka Caalamiga ee Star TV, Borama.